qof walba hotel iska leh ama mas-uul ah waxaan ka codsanaynaa inuu nu soo wargeliyo shaqadii hotelkiisa lagu qabana. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد عاوة واحد سمينا إنه يشغل دقا وان مقالة دور ميلة دعا سواء كلا مرنك حدو أن جوبنا بوندون الحاد عاوة واحد سمينا إنه يبريشنو ما دامي مقالة دي ملمها عن حالة سياسية وعكر الاسكجران وحشقين إنه شغلة إنه عادية هيدو فاندينا لقرب بوليس أهانتنا لقب باهناي iyo shacabka oo dhumrineyno aan waajibaadkayna caadiga ah aan gudaneynay ee fondada caawa wax nagu helinayo gudoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta taliyaha waxaanka qaybta booliska ee wax rabaa laba qodob inaan ka hadlo ee maalmahan waxaan ugu soo laabatay mootooyin waa la kala dhacay mootebel ama hebel ama mooto lagu kala dhacay mootebel ama mooto lagu dhacay meel hebel ama boondo lagu dhacay shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegaynaa booliska gobolka qasanta degmada Baladweyne inay u diyaar yihiin 24 saac inay shaqeeyaan waajibaadkooda shaqada oo loo idmaday inay qabsadaan qasatan aniga ka talin saldhig ahaan saldhig ka dirigma ahaan waxaan diyaar u ahay 24 saac inay shaqeeyno dadka si xun wax u sheegay ka oo si xun shaqooyinka u gadoona insha Allah waxaan ku qabanaynaa tilaabo shalay waafsan asiga cilmi doona oo shaqooyinka aynu ku xadgudbaa qofkii wax laga sameeyay dadka shacabka Soomaaliyeed waxa ka codsanayna shaqadii la qabto qofkii qalad qalo ama qof qalad ka qalo inuu noo imaado waxa waajibaadkan anaga ka gudanayna hadduu aleen midda labaad aan ka hadlaan waxa tahay hoteelada ama hoolalka waaweynka oo magaalada ku yaal oo shirarka gaarka la iska qabsanaa oo saldhigii oo warka hay ama hay'ada ku qabsan ama qolaha kala ku qabsan ama arooska lagu qabsan qof walba hotel iska leh ama mas-uul ah waxaan ka codsanaynaa inuu nu soo wargeliyo shaqadii hotelkiisa lagu qabana labadii qof oo ku shiraysa ama tiimkii ku shiraaho isku balansan oo hoolka kireysta ama meel kale ka kireysta meherada inay soo wargeliyaan oo hebel iyo hebel iyo meel hebel ama hotel hebel maanta shirkaas ka dhacay qoladaas aan laga kireysan si aan lagu warqabo haduu hotelkaadu shabaab shir ku qabsanaa ayay yaqaan adiga naftirkaada ma taqaana wixiin ma taqaana marka shacabka Soomaalida waxaan ku codsanaynaa inay si dhow noola shaqeeyaan qaasatan ka degma ahaan ee ka saldhig ahaan inay si gaar ah noola shaqeeyaan aan ku codsanaynaa ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab koor nambarka xidig 1 ibrahal 4 gees